waxaan ku dhashay magaalo la dhaho Docmo oo ku taala xuduudda deegaanka Soomaaliyeed. Markaas oo reerkaygu ay u joogeen Xagaabax iyo ka soo kicitay magaalada Jabuuti, kadibna aduu yaraanteyda waxaan ku soo koray kuna soo barbaaray Hargeysa ilaa iyo secondary schoolkaygii ku soo dhigtay. Form 4 waxaan ka galay, u soo wareegay markii dagaalku ka bilaabmay meeshii la oran jiray Hargeysa. Aan u soo wareegay Muqdisho, halkaasoo ku dhamaystay waxbarashadaydii secondary schoolka. Kadib sanad kadib markaa waxaan helay fursad aan ugu baxo waddanka banaankiisa, markaasoo aan ku horeeyay Kanada. Halkaasoo markaan iskuulkaygii iyo luqaddii iyo waxaas aan ku sii watay, markii dhammaan aan ku galay jaamacad.